ambassador kit wuxuu noogu yimid inuu shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhamaanteed inaan iska wareysano nabadeyntii ay ka socotay Dagaalka horumarka hay'adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya xaaladeeda ama ha noqoto dhan ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa ha noqoto arrimaha dhaqaalaha waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyay ee process lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid waxaas oo dhan baan ka hadalnay waxaan kaloo ka hadalay arrinta Tukaraq oo iga wareystay anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah gardarada iyo duulaanka qaawan ay ku soo qaadeen nimankaasi dalkan inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo dabcan iyagu waa UN oo way iska rabaan in nabadgelyo dhacdo oo shaqadiisii weeye laakiin waxa la yiraahdaa anagu su'aanta maanan keenin nimanka dalka ku soo duulo qabsaday marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaan u sheegnay oo aan kala hadalay marka intaas uu weeye nabadgelyada ma jirayso dadwad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo lagu haysan karo marka intaas maan ka wada hadalay insha Allah waxaan rajeynayaa marka inuu dad kale oo bulshadeena uu la kulmi doono oo diyaar ka mid yihiin marka guul iyo khayr baan rajeynayaa insha Allah ambassador soo dhawow. Thank you very much, Mr. President. I've lost count of the number of times that I've come to Garowe. It's always a pleasure coming here. And even in the 3 years that I've been coming, I can see that the city is expanding and the infrastructure is getting better. And I saw the solar lights and the roads. And I landed at the new airport, so I'm very happy to be able to do that. It's been a pleasure talking to you. We've covered a lot of ground, including the outcome of the recent Brussels meeting and the prospect of more grants and loans for Somalia and how all Somalis are going to benefit from that and the arrangements that need to be in place to make sure that Puntland, as well as all other federal member states, benefit from the success of the federal government in improving public financial management, attracting grants and loans, and make sure that everybody gets a fair share. We also talked about security and the importance of the national security architecture and moving forward on that. And we've also talked about political matters, some of the decisions reached recently in Baidoa, whether it's on the electoral model, and so on. I think of priority concern is maintaining peace and resolving conflicts. Of course, Al-Shabaab and ISIS remains a constant threat. I was in Dagaalka the other day, and I want to congratulate you, as well as indeed your counterparts in Galmudug. I think the situation there has improved through joint policing and through the support that you and the President of Galmudug have given. And we're looking forward to the federal government helping support the police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes the legitimate concerns of both Puntland and indeed of Somaliland. But that also involves the people of the region in decisions about their own future. So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve, and I look forward to trying to move that forward in the coming weeks.